شيخ وانكو ما علينا إنه مركو ركوسو دوو تي في قرن كصوماليات شرف ينوت أنا ما عندك كل إنه دفاعية ظهرة كفرت الجبل كمدوك سؤال شو ورسوي حتى هاي معلمه للصور دافع وديان كورميرا كوصل إنسان طبعا كورميرا كوسو بين إنسان فروجها أيضا ك يوصل لجدا أيضا كصوما دراويش الجمدوك يكو الدجان كوسو جين سجارة أيضا مدة الدجان ك محوك قطمي كورمير كمعلمه أو الدين أو حريها إذا ماذا يصدق كل الدفاع إذا أكون رئيسي. لو هي باشي أنا ذي ما علينا هي هذه دمان والبهنت غرنكا. وحال هذا أنا كورمير كيو نزل قدر درجلين هيو دذلك السعودي. دوي أيضا كدب حرينتا هي أيضا كدراويش هي دمان بقى أيضا كمشان شوي الدفاع اللي حوشيه. إن عيدان كي نفسدو تيادو دي يو حقابت كو دي لكورديو إن أياغا آن أكو قرنو حالدو دا أيكو سوينيين مهمدو إنتاسي حنبار سنايد دبو حران تاس يو حكو حران باهيد عيدان كاس سيلو در درقرين لها واتهاي دولود الصومالي واحي كورو واغضي ووشكي لباد إيه دقالكا طالكا لوحي ربطري عرق حصاد سقارة ديقا ندق المدوك قول كمدو حكم ديها إميلها حلقلادا وقبضان إيكاد عين وأرجحصد اللي جوجو الاستعمال بدن إلهي رمضان كان كسر عليها هالقلادو ملشيات بدن أيام سدي بي كده مركي أي وقت كسوائيان هالقلاد الشري إذن ك ما دابا دو قدومه قدو دفاع دو حرنت أعطهاي أنت كوك تهاي ديار جروجين إذن ك كاشنا دورة فدرالك قبل كم بدو هير أنت لوجو مرة سؤال فعلا أدي قبل كان أرتسي جود أنا ينتهي كوجنا هوا دكتهاي تدبات كذا لصورة فاي ما راح الدولة فدرال كاي ما راح الدولة قبل هذا قط بضعهم هم صاروا شركة كسب حيوها إن سوى ذا شرة لو قالوا دجال دبوا حرينتا خوارجت ما دجال خوارجت وحنا رجينا يا هذا ما رب ضان الصومالية كم إذا أنت هسي رغاق قيد كم غضة قبل كم ذوق ماركي ليه هذا لأن عن هذا حرة دارا وأوته ضد بدن بس كسودي بي مدوين كل صور دافعي وعيدا كي محام كوير على رنتي دولة دم بس يتشو يدد كده يعني كوبا عنده كنا شقاء دي أدو أنا اسم بقفتين وحنا كأن تي ظروف كو أي كأن عند ذلك ودي إن خواريت سي مرا هاس كده ويد أي ظروف تكو غصبته ما رم بين قب كم به يسودي فتو ويكون وراهم وعيان قدرت كي يكون وراهم سلام إذا دين عيدان كرتوا أنا عن قبر كتشونا عم قل مدو ديار جرو باك الصعدة وعيدان وحلا توبري وعيدان هذا بحشقين يا وعيدان وحنا أول نبيت ما لا بضم بك الصعدة ماش أن شونا كريانا معها مركب حنا من سنة مال في عنا قبل قبل إن شاء الله تعالى رجيني إنه إلا ما هذه أيوم مريا قبل كم مدو ما حكم ذي ما لها يسود الشركة كجها والقلان عيدان كحوق ذلك الصوماليات قيبه ذكر الدوين تراويش تقل مدو وهرنتي عيدان عدود وين كله دجالك أرجع صدى مركز الله يقول جبل كمدو ما لبضا كسم مغطي أرجع صدى لجو حريني عيدان كديجان كحد مع المهر صدى في بوقش صدى كو الدين إلا أس أس عيدان كله سمايو تروف عن كيف طبعا محاسة وبي دروس صوت محي هاد محاسة وأركتين عيدان كاس إنه مهم ويهين ويكسو كردي كلام هالقول كي السعودي وحن مهم وأركني أنا كريم ما هنا دي دولة الصومالية دكتور الصومالية ده المركز توي شوامب أرين أنا لو ذا جنوا يا أرين قبل كان يديان كان كوكا رما أنا أرتا إن عيد ديان لأساسه وحنا كان تي أنا هذا ماشي أن شو إنه دكتي ديان كوي سعر سعره هي مركز ديان كوكا بصدي أرجع حسي إسكا عبي كسا دبو علي إن بدأ ديان لبدن كتبي waa toosiyo kala toogo meelo ay haysteen oo degmooyin waaweyn oo gobolka Hiiraan baa wax xog badnaade ayaa dadkii deegaanka intay adkaysan waayeen isxil qaameen dawladuna gacan siisay wax u gaaray lagu gaaray guulo tiro badan in magaalooyin iyo degmooyin iyo dhul ballaaran laga qabsado khawaarijti marka waxa la dagaalamayaa wadada Soomaaliyeed oo shacab iyo dawlad aan kala aqoon dibka ugu badan waxay ku hayeen dadka shacabka Soomaaliya waxaana la ogaaday inay wax qaban karaan tan kale tadii ciidanka dawladdu waa ogtay dawladdeedu wili ciidan xuduudaha ayagu dhan ka feyn kara ama cadawgay oo dhan ka adag wili dawladdeedu ma yaraan sida dirtida marka waxa iskaashi baa socday
iskaashiga asayna waxa ka soo baxday in ciidan aas aaso habta dadku nafsadoodu waxay u baahan yihiin xuquuq marka beeshi iyo ciidanka weydii intu yaan la aqoon dhaba garab siin karo in ciidanka marka la aas aaso dawladdu intii ay wax siin ka dhaysiiso ayagu ay nafsadoodu ay si tadawac ah ku shaqeeyaan barnaamijku sidaas u ahaa mid kale dagaalkaani wuxuu u baahan yahay milkiyad qof ku dagaalamay dadka deegaanku waa degmooyinkoodii iyo wixii la dariska wax dagaalku u haysta qolo walbaaba inay ayadu marka iska dulqaadaan cadow iyo inay dadka la dariska ay caawisto ay cadowga iska fogeysto dantoodii baa ku jirta marka qof gobol laga keeno waa garan kara hadda ciidanka laga keenay Soomaaliya oo laga keenay Raas Gambooni iyo Raas Xaseen inta ka dhaxal ee xooggooda xamar hadda oo ay tahay meesha xirgahooda ku yaalaan inta ciidan la soo raray inuu xoreeyo oo uu joogo oo qofku inta xaafadiisa ka maqnaado inta cadow ka dhibaato imaanaysa ciidankani marka ayaa meeshii jooga imkaaniyad badan oo waxay haystaan aan kuwaas kaleeto meelaha laga keenay haysan inay marka ciidankaas la aasaaso saasay muhiim u noqotay macaadaarka kaliyood ku noqon maayo ciidanka dawladdana waa ayaga hor ka cahaya laakiin muhiim inay sal noqdaan meel kasta oo la joogo dadka deegaanka jooga waa shay anaguna aan u aragno in guul lagu gaaray dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadu ay garwaaqsadeen waa tahay hadda waxa socda una diyaar garoobaysan sida sheegtay wajiga labaad ee dawladdu hadda ay dabcan door weyn ku leedahay oo garwadan ay ka tahay si gaar ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradood gaashaanigu iskaashanaya ay ciidamada iyo hadda qalabayn iyo diyaar garow badan uu jiro maxaa is leedahay howlgalkan hadda idinka gobolka midka aad u diyaar garoobaysiin wejiga koowaad oo meelo badan argagaxada laga qabsaday laakiin deegaanaha dhowr ah dabcan dib looga baxay muxuu uga duwanaa kala is leedahay wuxuu horta uga duwan yahay uu ka baxa duwan yahay tan kale wax kasta oo la soo maray 10 baa laga soo qaatay ayadoo ay jirtaa haddana anaga ma qabno inta guul la gaaray iyo inta meel laga baxay inta guulaha la guulaha horta tira badna dhulka maanta la haystay dhulka laga baxana wax isku dhow maaha meeshii shalay la tagay maanta in la tago way ka sahlantahay mithaal hadda dhulka la haystay waa uta maanta baabuurka xamar ka soo baxa xalay wiisil waxaan ku arkay baabuur dad shacab ah oo xamar gaari ka soo raacay xeebtay soo mareen ilaa hobyo ama wiisil ilaa xamar seef baa ahayd baabuurkaasi uu soo maray shabaabna ma soo arkin xamar gaari ka soo tega dhul soo mareeb iyo gaalkacay ilaa boosaaso ayuu soconayaa asagoo aan qof shabaab arkin waana ogtahay intaasi ma aysan jirin intaa marka dhulka leh dagaal baa khawaarita looga xoreeyay gacala iyo xajaale ogama aysan bixin waa guul la gaaray waa waxay ku xiran yihiin marka labada wado meelo yar u dhaxeeyay oo maanta hadda meelaha ugu magacaroon laba degmo waaye waxaa hadda galmudug iyo Hirshabeelle marka la isku daro balse weliba galmudug laba degmay ka haysta labada degmana waa inta hadda Godoonbi ku jiraano koonfurna hadda waa aragtay ciidanku way ka soo socdaan Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud halkaana waa mudug iyo Galgaduudna way ka sii jeedaan ciidanku marka waa meelo yar wax laga soo baxay meelaha qaar waa dhexeel baa looga bixi karaa meelna dee khaladaad waa imaan kari laakiin maanta aniga caad maanta inaan tago iyo shalay markii ciidanku tagayeen maanta in la tago ayaa sahlan sababtoo ah dadka meesha tagaya ma aysan aqoon maanta caad haddii la aadayo ciidankii shalay aaday mid ka yar baa ku filan meel kasta oo laga soo baxayna caws weyna sidoo kale tawaa marka in shabaab ay awood balaaya la soo bixin laguma soo bixin deeqada ilaahay bay ahayd laakiin waxaan aaminsanahay anaguna 10 khaladaadkiina waa in la saxo waa waxa ay bilahan oo dhan dadaalkeedu u socday wayna ka sahlantahay qabashadii shalay maanta in lagu laabta dee inta laga baxana inta la qabtay oo maanta la xoreeyay ayaa oo dadkeedii maanta ay joogaan oo adeegyadii dawladdu ay shaqeynayaan iyo ayaa ka badan inta macaanku jiraada hadda qabyada meelihii aan la tagina waa la tagay insha Allah meelihii inta la tagay hadda xogaa laga soo sikadana insha Allah taala ayuu sii ka sahlan ayaa la tagi doonaa insha Allah taala arjeeray inta badanba meel hore ee ciidanka Soomaaliya u tageen ma aaminsanayn ayo indhiga ku daadan doona ka sokay in nabadgelyo lagu tagi doonaan qaba insha Allah waa tahay argagixisada cadaadis badan ayaa galmudu ka saaran marka loo eego meelaha howlgallada ay ka socdaan iyo awoodda ciidamada
qaranka iyo kuwa deegaanka ee xogga wadaniyinta loo yaqaan ama xogga deegaanka een aragaxsada marka xog intee laga ka heysin awoodahan galmudu ku hada ka dirra walaal horta aragaxsada awalba de awood balaayo ay leeyahay wadanka kuma joogin oo iska cadalaysteen shacabka Soomaaliyeed intee xadeysan hayeen in ay cadaw noocaas yihiin kuma baraarugsaneen dawladduna de ayo iska tabariyeed iyo durufo badan oo iska dalka ay ka jiray ayaa keentay maanta inay soo gaaraan waqti ay xogaa wax ismoodeen ayaa dagaalkooda shacabka adkeysan waayeen alxamdulillaah anigu waxaan aaminsanahay maanta iyo maalinkii dagaalka aan bilaabayne argagixisada iyo khawaarijtu maanta dacibsan yihiin waan hubaa dhulkii ay ku fidi jireen inaysan maanta haysan dhaqaalihii soo geli jiray maanta ma soo galayo waa laga xanimay ciidankoodii in badan waa la jabiyey kuwa badan oo hadda soo xaroonaya ciidan Soomaaliyeed maanta ku fakaraya gashid ma jirto kuwa ayagu ay haysteen baa maanta ayagoo nafal caaliya ka soo baxsanaya inta gacantooda ku jirtaana waxaan rajeynayaa inta badan meel ay ka baxaan iyo jaanis bay la'yeen ma ahan inay hadda ku sii jirayaan kuma qanacsana dagaalo badan waa soo galeen oo jab badan soo gaaray haddana guul xoog lahaa meel kasta shacabka iyo dawladda is wataaba oga furan waxaan aaminsanahay maalinta hadda ay ugu jilcisanayaan bay maanta ay tahay dagaalna sidiisa markii jabhadii ay tahay waxa dagaalamaya iyo dawlad iyo weliba shacab is wata waxa dhiig baxaya oo sii daciifaya markastaba waa jabhada waa meeshan dawladdii Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadii iyo maxaan ku yidhahdaa bulshadii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaantood u caraysan in nimankaasi ay iska dhiciyaan ayaa is barbar socda isla socda in marka niman godad ku jira intaas ay ka itaan roonadaan ma malaynayo wax u kordhana ma jiraan waxba ka sii dhacaya waxaan aaminsanahay marka markii ugu hooseeyaan xogaha aan ahayn iyo sida ka muuqato oo markii ayaga hadda ay ugu liigteen waay waan rajaynaynaa insha allahu tacala in laga faa'iidaysta deena yara waa tahay ugu dambeyn shacabka reer galmudug iyo guud ahaan bulshada Soomaalida si gaar ah bulshada gobolkan galmudug ku nool gobolka mudug maxaad fariin u diraysaa ku aadan la dagaalanka argagixisada horta marka koowaad waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay waxaan ku baaqayaa gacmaha isqabsadaan meelaha qaarkood dagaal beeleedyo iyo waxba ka jira dagaal beeleedna waa lagu naartagayaa laba beeleedoo ilaahay dar iska dhigay kalena guuri ma hayaan midna midda kale ma dhammaynayso waana isku naartagayaan marka u dambeysana ayuu isbaabashay unbay isku khasbanaanayaan inay gool soo wada fariistaan in Soomaaliya intaa marka dagaal ku soo jirtay weli ay dagaal beeleed oo ka jira nasiib darro waaye waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dhammaan reer galmudug kaliya maahane meel kasta oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay joogaan in laga waantoogo qof dambe dagaal qabiil iyo qof dambe qof walaalkiisa xaq la'aan ku jira inay ka waantoobaan iyo qabiil wax ka shaqeeya waxyaalaha aadka iyo aadka aan rabo inaan baraarujiyo waxaa ka mid a miidiyaha oo kaleeto miidiya waxaa dadka akhbaarta inay ka helaan in ummadda lagu jiheeyo meelaha wanaagsan horumarka inuu ka shaqeeyo ummadda in lagu wacyigeliyo dagaalka khawaarijta iyo waxaas in looga sheekeeyo hadda markuu gacantii dowladda ka baxay oo qof walba mobailkiisa inuu ku qaato asoo bayj iska samaysta ay noqotay waxaa muuqata mooryaan in badan oo ka mid inuu gacantoodii galay oo beerihii la isku dirayo dad aan waxba isku qabin oo waxay kala hayaan la arkin maanta o dhan baa la iskaga dirayaa in horta dadka warbaahintuna ilaahayna ay ka cabsadaan aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay u turaan oo aysan sharafta iyo karaamada iskaga cayaarin waxa wanaagsanna ay ka shaqeeyaan dhammaan qabaa'ilkuna waxa xun inta meel iska dhigo iyo walaalaha isku soo laabanaya cadowga keliya oo ku soo wada jeeda oo ama dalka Soomaaliya usoo socda ama dadka Soomaaliyeed kuwa gumaadaya ku dhex jira in la isku bahaysto si gaar ah reer galmudug iyo heer shabeelood nala deriso waayeen ujeedadooda daraf hadda dagaalkan uga soo jahaysan waxaan qaba dadka degani jaanisi ugu dambeeya maanta haystaan khawaarijtii oo dhul xoolan ay ka soo qabsadeen goodoona ku jirta sii dhigbaxaysa haddayse maanta ka faa'iidaysan oo maanta xariifa dhan kala dhacaana hadda ma muuqata rajada badan soo laabanaysa maanta waxaan aaminsanahay inuu iskamar la dhaqaaqo haddii dagaalku hal wajahada uu ka socon jiray wajahadaha dhan iyo aagago dhan isku mar inay dhaqaaqaan waa ognahay oo nimankaani haba meel bay wareeri jireen muhiimaddu waxay tahay
si hal mar waqti fudud lagu qabto in jihooyinkaas oo dhan isku mar ay kacaan waana rajaynayaa waxa hadda bariyahan howlgalku xawligiisii uu la maqan yahay inay dowladdu barnaamijkaas sida ay u jahayn lahayd oo arrimahaas isku mar loo dhaqaajin lahaa howlgalkii in lagu mashquulsan yahay bulshaduna waxaan rabaa inay sidaas u karato doorkaas iyaguna doorkooda ay ka qaataan haddaba dagaalkii uu ku jiraane isku mar inay wada qaadaan iskuna niyad furaan intay qoloba qolo cambaaraynayso ama qolo karigeed rabto inay faanto ama qolo qolo rabto inay xamato dee waxba ma gaarayaan dadkan waa isku cadow waana isku dan bay saaran yihiin waxaa la rabaa ayagoo walaalo isku qalbi furan haddaan guulaysano dhammaanteen aan wada guulaysano ee qoys keligiis guulaysanayo iyo qolo gaar u faanaysa iyo qolo dhib ku yahay ma jirto guusha aan wada leenaa aan wada raasin wax aan waxba noo tarayna meel iska wada dhigno aad baan umaasan ninkaasi wuxuu ahaa shacabdibanaan sheekh maxamed cusmaan guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dubaxweynta koonfurta gobolka midug dabcan oo maantii aanu kula kulanay ama aanu kula kulanay difaacyada koonfurta gobolka midug shacabdibanaan aad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaana siisay aad iyo aad ba mahadsantahay.